بقول يلا باتن سنضوض ايو داهان جرا بل سدادو كمهور استاقين شاقو اسكو هاي مدكون تن سنضوضا تاسو احاقا چين تاية ضيع تيرك ودوين كبربراي اي مقالة دا عاصمت دا اهي هرقيسا مقعي سوا محمد قودن وكنو المقالة دا هرقيسا وحشيكي دي سوا اي صويف بحديك دي مركي ماير كعاصمت دا هرقيسا عبدكرين احمد موغي ومناسبات وكسوقناو كقرد واقين ودسي دونو dul la siiyay sidoo kale mushaar uu qori doono haduu 120 jir wadooyinka buuxinayo adigoo 20 jir iswaydii waxa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku darsatay intu nool yahay jooji oran mayna waad weyn tahay wixii caawimo uu nooga baahdana uu naga helaya daryeel nololeedna daryeel noloshiisa ah iyo mushaar iyo mushaarna uu naga helaya labadaba uu naga helaya insha Allah ta'ala maalintu isagu yiraahdo waan daalay na isagoo iska fadhiyo oo jiifay dareelkiisa iyo mushaarkiisa waxa ka soconayaan oday maxamed waan ku booqday goobta uu hadda shaqada ka wado oo ah wada dadweynuhu aad u isticmaalaan oo burbursanaya ugu horeyn iga waramay shaqadan iyo sida uu qabto sanadood baan ka shaqeynay halkaas oo la marin wadada oo la isku talaabin ayaan bilaabay taaj waxaan ka soo bilaabay Dubai maray sheedaan ku joojiyay tuwal oo jigjiga yar martaba 150 kayadana mar baan gacanta saaray wada walo qaloo cataba waan saaraa gacanta waxaan ka qabtaa wixii dadaalka iyo dadkaba wax yeelaya waan ka gooyaa dhagaxa Tayran ku shiday halkan 100 tayir baan halka ku shiday dhagaxa gaariga soo laalay ka dhagaxa laagta uli geedaha hadalkooda daa wax garawaa iyo wax xashiisho ka baxana ma ogoli intaan aanu joogo waan aad baan ula dagaalamaa waxaan la dagaalami karo laakiin imiga taageeyibaaba isa soo dhimaya waxa igu odhan jiray raggii markaa dalka haystay xageed geynaysaa wadada xageed u qaadaysaa waan jalcayn kaa sadee yaa sabay ku yiri waraaqo ma haysataa waxaan odhan jiray xamar baa laga soo ansixinayaa mushaar ma qaadataa xamar baa laga soo ansixinayaa waxaan ku maweelin jiray war ilaahay baa diray war sheekha diray war sagays diray waxaasay dabeedna ayaa la igu dhaafi jiray alxamdulillaah waan ku guuleystay waxaan soo galaa shanti iyo barkan soo galaa subaxnimo gaadiidleyda isticmaala wadadan oo ah mid aad u burbursan isla markaasina ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan ayaa sheegay in odaygan 120 ka sano jira uu hayo shaqo ay gabtay dawladda ay qabanna kirin bulshada inteeda kale waxaanay ku baaqeen in garab la siiyo kun iyo 948 kii baan garanaya oo 1986 kii isagoo sidaa wadada u qoraya oo wadada aanu ka baxayna anaga hawdu si baxayna oo yaryaro balacban iyo dhulka u baxayna ayaa wadada Sheekh Cumar looga baxay uu ka sii baxay marka Ilaahay baa ka ishaasi doona wadada wax laga siinayo marka baabuurku siigadu baa saa loogu dhufanay malaha 120 sano jira deenaka maanta dhalinyarta Soomaaliland ee xagan maraya maanta walaa shilin uu ku daro walaa dhiirigelin uu siiyo walaa xukuumadu dhiirigelin ka helana ma jirto alxamdulillaah quraacda xaggaas la ugu keenay arortii dee ummadda muslimka waxaan leenahay inay odayga ogaadaan dadaalkiisa iyo faa'iidada uu hayo bal wadadii maanta sida loo marayo wadadan uu hadda ka shaqeynayo oday maxamed ayaa ah wadada marta dhinaca koonfureed ee hoteelka caanka ah ee Mansoor Hotel sidoo kalena waxay hormartaa gurigii hore ee madaxweynaha hadda ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi laakiin caqabado badan ayaan la kulmay oo bin ilaa xuduudda ah iska dahalkano wada halgan wadada laga soo galay ilaa barlaysha mutar meesha la yidhaahdo ku joojiyay Sheekh Cumarna waan ka bilaabay may wallahi qaybtaan ka bilaabay halkaasan kaga joojiyay barlaysha mutar way badnaayeen afar gaadhina way ilaa dusha iga fuuleen mardaad baa i qaaday